السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هلكني هو الدنيا توني فوات كلا سعوتان وراركي ودن بيه عالم كي يسومالي دا وحانا هلكني دين كسو قد بنا هدبا وحيابها وقوة وين مركاسيه عالم كاكتاك سيقاره برنامج كيانان وحان ويق دونا هدي وقول سامحو ودن كه إثوبيا او اي ماان تكدعين أرموا وين او داد بدن او وحقرده او سومالياد فجعساكو نغض qodobadaasi waxa kamid noqon doona aan soo qaadan doono hooga iyo halaaga siyaasadeed ee ku dhacay bulshada Soomaaliyeed ee deegaankaasi ama wadanka Ethiopia degan iyo filashadii laga filanayay Abiy Ahmed iyo xisbiga Barwaaqo iyo waxaaba isbedelay qodobadaas ayaan soo qaadan doona iyada oo aan eegi doono waxaaba ugu dambeeyay ka socda halkaasina وهبنيبو هسنينا تاريخ دونا اي كو بيغانتا اي افرتا بيشا طبناد اكتوبر سنة كنو يهي لبادا كن اي كو يلباتان كا كو سو دواد مركلت ودن كا إثوبيا وحا كادا عاي سيديان هورا يدن كو شاك نايبا دورشادا مدبو دورشادا حزبيغا برواقو اي سو عليين رزول زاريه ودن كا إثوبيا انتا سي كليا ما هين دورشو ين كلا دوان او سحاك حقا اي صباح نمادي هورا ساكا كادا عاي ودن كا إثوبيا taas waxa ay shacabka Soomaaliyeed kala kulmeen arin dad badan ay san filaynin oo yaab ku noqotay waxay dad badan is weydiinayaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool ma helen saamigoodii rasmiga ahaa ee deegaanka ay ku lahaayeen qodobkaasi ayaan halkan ku faaqidayna kuna lafaguri doonaa hadii uu guul saamuxo daqiiqadaha soo socda waxaan ka bilaabaynaa wadanka Ethiopia waa wadan federaal ah federaal markuu wadanku yahayna dadku waxna way kala leeyihiin waxna way isku leeyihiin waxaaba la kala leeyaa waxa kamida deegaanada oo kale to oo deegaanka Soomaalida tusaale ahaan nin amxaari madaxweyne kama noqon karo deegaanka amxaaradana nin bishaan gulaama shucubta konfereed ka soo jeeda isna madaxweyne kama noqon karo deegaanka Sidaama tusaale ahaan nin oromo kama noqon karo madaxweyne nin ka soo jeeda oromana deegaanka Tigray oo kale to ama kan canfarta madaxweyne kama noqon karo sidaas waa loo kala leeyaa xildhibaanana kama noqon karaan wasiirana kama noqon karaan oo waa dawladda hoose iyo kilalada waa la kala leeyaa wixii gudaha wixii heer federaal ah oo aqalka federation ku kamid yahay xukuumadu kamid tahay iyo golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale to aqalka baarlamaanka iyo hay'adaha kale ee dawliga sida wakaaladaha wararka iyo sidoo kale to caafimaadka iyo kuwa kale to ee wakaaladaha ama hay'adaha dawliga ana sida ee bangiga wadanka Ethiopia National Bank oo kale to hay'ada dawladda hawada oo kale to Ethiopian Airline oo kale waxyaabahaasna waa la isku leeyahay dadka way ka dhaxeeyaan iyo kuwa kale to oo badan hadaba inta badan kulkii ay dawladdi federaal tahay saami qayb si siman ayay dadka wadamadaasi ama deegaanada ama gobolada degani ay u qaybsadaan inkastoo cadaaladda Afrika aad u yartahay laakiin haddana mudooyinkii ugu dambeeyay waxaa la hadalhayay oo waliba siyaasiinta Soomaalidu aad uga hadlayeen in xisbiga Barwaaqo iyo xisbiga iyagu sameysteen uu yahay xisbi danaha shucuubta oo dhan ka turjumaya xisbi la wada leeyahay oo nin walba uu saamigiisa rasmiga ka heli doono EBRDF sidii ay wax u qaybin jirtay si ka bedelan u qaybin doona taasi ayaa la sugahay iyadoo tusaalooyin ay u soo qaadanayeen wasiirada ay ku leeyihiin oo saddex ah intaaynan gabartii kamidka ee wasiirada iscazilin iyo sidoo kale to aqalka federation ka oo iyagu ay ka ahaayeen afayeen oo Aadan Faarax uu ka aha afayeenka aqalka federation ka madaxweyne ku xigeenka hore ee deegaanka Soomaalida iyo boosas kale to oo ay fiirinayeen waxa islahaayeen waxba isbedeli doona laakiin subaxnimadii saaka waxaa dhacay xasuuq siyaasadeed waxaa dhacay qabkii iyo waliba dadka Soomaaliyeed wixii ay ahaayeen oo si weyn xisbiga Barwaaqo u liiday arintaasii lama oga in xisbiga Barwaaqo uu jawaab kale to ka bixin doono oo golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo waxaaba kale to ay u soo wadaan shucuubta Soomaaliyeed wax loo ogyahay ma laakiin inta hadda muuqata kala aan loogeyna iman doona halka jooji shucuubta kale ta iyo xukuumadda kala simin yihiin inay wasiiradooda ka helaan oo kolaba kama wasiirro badnaanayaan canfar kama wasiirro badnaanayaan amxaaro kama wasiirro badnaanayaan shucuubta koonfureed kama wasiirro badnaanayaan tusaale ahaan Gambeelo oo kale to ee Sidaamo oo kale to laga yaabaa inay isku mid noqdaan marka aan fiirino inaad saddex wasiir ku lahayd lix wasiir ay oromo kale lahayd inkastoo dadka ugu badan meesha yihiin waxayna baraysaa midaasi in xukuumadana ay saamigooda ay dadka kale kala siman yihiin kaliya ay ka helayaan laakiin
وحياب كلا دعيبا وحو يهي أقل كي فدريشن كإمام الكيد سهيين إن لغا قاضي آدم فارح إبراهيم ولو ديبي مدحوينيه ديغان كامحارادة كورسي غاسي سوواي أما دوان لغا سوو قوليستي أغنها تشقر وحاكو حيجين لوغات ديغي هوينة عنفر واد اوكتين عنفرطة إيا سومالي دون سيدا إيسو هايان وامد كامي دا أقل كي فدريشن كو ميلاها قو آنادة ودن كإثوبيا إي مسيري غا لغا غارو وأقل كي سراو وحو قابل شن يهي أرماها كلا لدى إيوها دي كلا لغود واقع إيوها دي ميد لا يرين إيو ديغان ندى إيو واح والبا أرين تا قربع إيسا سامين أيه كو يالان كرتا إيو ديغان ندى كلاتا اللي نغو هايستو أيه سومالي دا لغو هايستو وحي أهيد ميد دا سيادة هين أي سياسيين تا سومالي دو انتي ديدان إني أقل كي فدريشن كنين كو دي سوء عشدان سير دوان أيسان علاد إيو كرباها الكاس أغا إمانين إباتان أين إيه غو كينين لكن وي كرب عضي تاني marka islaan haweenay aan faraha iyo nin amhaari halka faristan way adkaan doonta in Soomaalida sidii ay rabeen aqalka federation-ka kala markay kala lahaan waa cidna soo faragelmayso kilalkooda laakiin markay dhinaca federaalkii ra'iisul wasaaruhu inuu madaxweyne bedelo oo ka joogo ku kala ku bedelo iyo xab la mid ah dhici karaan laakiin markay noqoto arinta deegaameynta iyo xaab la mid aqalka federation-ku aad buu muhiim u yahay qof kasto Ethiopian dadkuna way ku fikirayaan amhaarana fursad ayay halkaas ka heshay markale taa ayaan ka hadli doonaa fursad ay ka heshay aan farra fursad ayay ka heshay oo ah in ay wax badan oo dhulka Soomaalidu ka mid yahay ay isku haystaan ay hadda aqalkaasi siyaasad ahaan kaga xoogan yihiin Soomaalidi waxa kale to oo iyadana aqalkii baarlamaanka waddanka Ethiopia isna gudoomiye ku xigeen baa la doortay waxay ahayd xubin inuu Soomaalidu ku shaado ogaada awl hore markii Khayri Ibrahim oo kaleeto ay ahayd afayanka aqalka federation-ka oo Tigray ka soo jeeda waxa ku xigeen oo ahaa nin Soomaali ah inkastoo uu iscazilay markii Aadan Faarax gudoomiyaha laga dhigo saami qaybsi ahaan uu iscazilay halkaas marka aan fiirino aqalkii baarlamaanka ninkii hore uga ahaan jiray afayanka ayaa lagu soo celiyay waxa ku xigeen looga dhigay haweenay oromo ah Soomaali halkaasna labada boos ee muhiimka midna ma aysan helin shucuubta konfureed ayaa iskala gudoonka oromona ku xigeenka ayaa iskaleeda halkaas iyadana waajib kale to oo shacabka Soomaalida soo gaaray iyo siyaasad ahaan siyaasiyintii Soomaalida ma aha aqalka federation-ka xubna Soomaali ah ku jira ee aqalka federaalka oo baarlamaanka xubna Soomaali ah ku jira wasiirka maaliyadda ayaa ka mid ah oo Axmed Shide oo xildhibaan federaal ee degmooyinka Gurdhaam oo la qarsaa duule iyo Goroobaqas ka soo baxay waxay ahayd in isaga iyo rag la mid ah loo dhiibo kursiga asaga Habi Axmed maadaama uu nin aad ugu dhadhow nin waddanka Ethiopia sharciyaqaan oo wax aad u fahansan Soomaalidina ku mintidan bay ahayd maadaama Axmed Shide soo baxay in aqalka federation-ka ay aqalka baarlamaanka Axmed Shide oo kale ay helaan oo gudoomiyaha helaan arin aad muhiim u ah ayay laakiin iyadana ma aydan heli xukuumadii baa tii ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed oo oromo qaadatay dhamaan aqalkii federation-ka aqalkii baarlamaanka iyo xukuumadii la kala qaaday ku xigeenadii la qaaday inaga maxaa inoo yaala marka waxba inoo ma harin kuraastaas muhiimka ah ee siyaasadda waddanka laga jiheeyo kulba dhan looga jeediyay masiiriga waxba kaaga ma har waxa ku soo haray waa wasiir aad ra'iisul wasaare siyaasadii ku shaqeynayso xisbi siyaasadii ku shaqeynayso dhowr sano oo la soo dhaafay ama saddexdi sano la soo dhaafay shacabka Soomaaliyeed masuuliyiintu waxay u sheegayeen in xisbigan ay masuuliyiin ku leeyihiin ee injineerada insha Allah kamid aha ee rakalato xisbiga adisabab u fadhiyay oo Soomaali aba ku jiray madax sarsare baan ku lahayn arintaas iyada aha siyaasinta Soomaalida waxaa laga rabaa wixii qarsoon inay shacabka la wadaagaan haduu wax qarsoon yahay inkastoo meelahi muhiimka ah banaanka looga jeedo in la wada qaatay hadii uusan waxba qarsoonayna inay gorgortan adag ka galaan arintaas iyada ah ee ah in loo diiday kuraasta ugu muhiimsana waddanka inay wax ku yeeshaan oo ugu yaraan inkastoo uu iska yahay kursi mansab oo kursi mansab iska yahay madaxweynaha waddanka Ethiopia kale ay helaan shacabka Soomaaliyeed waa qoomiyadda saddexaad ee waddanka hadayna labaad ba ahayn oromo markii la dhaho amhaar la dhaho way ka badan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo 20 milyan iyo lagu sheega marka qoomiyaddi saddexaad adigoo ah
in shucuubta koonfureed oo dad la isu keeno kulubkaani ay kursigii baarlamaanka helaan, oromayadu ra'iisul wasaaraha waddan kale ay haddana ku darsato oo golaha wasiiradana xubnaha ugu muhiimsan la hubo in ayagu qaadan doonaan wasaaradda gaashaandhig iyo gudaha iyo kuwo kale oo ka mid yihiin, baa waxaa la rabay inay booska ku xigeenka baarlamaanka la helo oo Soomaali hesho. Waxaa la rabay aqalka federeeshinka, maadaama amxaara wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo muhiima oo ka mid ah taliyaha sirdoonka ay waddanka Ethiopia ku leeyihiin oo boosishinada waxa weeye saami qaybsiga lagu gala ay tahay, waxaa la rabay kan in Soomaali loo daay oo aqalka federeeshinka ay Soomaali siiyaan. Haddii ay taa waayeen canfar oo ah kilalada ugu yar waddanka Ethiopia ayaa la siiyay kursigii, ma Soomaali ku xigeenka la iska siiyay sidii ay horeba u lahaan jireen. Halkaas waxaad moodaa jab siyaasadeed iyo gumaad siyaasadeed inuu ka soo gaaray siyaasadda iyo shucuubta deegaanka Soomaalida. Arrintaas iyada aha, mas'uuliyiintu haddii waxay ku beddesheen uu jiro oo u dhaamana, waa wax wanaagsana shacabka Soomaaliyeed ha ugu shaqeeyaan oo ha u sheegaan. Haddii uusan jirinna, war meesha culays baa inaga soo gaaray aynu arrintaas iyada ah aynu gallo oo dowladda aynu la gorgortanno. Waa Abiy Axmed wuxuu arrintaas u sameeyey aynu ogaano, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay inaan wax ka qabsanaa shacabkeennana dhammaan. Dhowr jeerba halkan waxaan ka sheegnay markii aan garbaciisi iyo dagaalada gobolka City ka hadlaynay, warhooydanta guud waa muhiim. Shaqsi shaqsi madaxweyne Mustaf berri buu tagayaa kursiga, waxa weeye lamuusan dhalanin shalayta hortii dad badan baa ku soo fadhiyay. Isaga ayaa dad badan oo kursigan ku soo fariistay dhibaato familkiisa iyo isaga uu ka sheegtay oo uu mar walba sheegay inay u geysteen oo lagu qoyskiisa lagu dhibaateeyey. Mas'uuliyiinta ay ka mid yihiin xisbiyada mucaaradka oo mar walba sheegay in kursigan dadkooda lagu dhibaateeyey, kuwa maanta madaxweyne Mustafa kaga cawda, berri buu tagayaa. Madaxweyne ku-xigeenku berri buu tagayaa, wasiiradu berri bay tagayaan, laakiin xisbiyada mucaaradku berri baad kursiga qabanaysaan. Waxa keli ee loo baahan yahay waxa weeye danta guud iyo waxa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka wada anfacaya inaad mid ka noqotaan, si Ethiopiada weyne idinka weyne aadka idinka tirada badan ee idin liqaysa idinka wada dhaqanka duwan ee inta badan in badan oo ka mid idinka diin duwan yihiin aad wax ula qaybsataan oo la mid noqotaan. Tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida oo intaasi ku dhaafaysa taladaasi kooban iyo tusaalahaasi aan ka bixinaynay gumaadkii siyaasadeed ee ku dhacay shacabka deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.